kulanti wacan oo wanaagsan daawada dhigaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xogwarno aad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimada Janaan. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guusha Axmed Madoobe iyo beesha caalamka oo xidig iyo seeraar la hadlay, haddaba maxay ku qanciyeen, sidoo kale guddoomiye Mursal oo gaaray dalka Ethiopia. Sidoo kale intuu barnaamijkeena xogwarno socda waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare Qeyre oo la kulmay madaxweynaha Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisan aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena xogwarno iminkana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre oo ku sugan Faransiiska ayaa kulan soo dhaweynaya la qaatay madaxweynaha dalkaas Emmanuel Macron. Kulankan ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen arrimaha ay ka mid tahay xiriirka labada dowladood iyo taageerada uu Faransiisku siiyo Soomaaliya. Madaxweyne Macron ayaa dowladda federaalka ku booriyey horumarka kala duwan oo ay ka sameysay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Sidoo kale ra-iisul wasaare Qeyre ayaa uga mahadceliyey dowladda Faransiiska soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey, isagoona ku bagaadiyey sida ay mar walba u garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qeyre ayaa ka qayb galay shirka nabadda Paris oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Faransiiska ayaa ka mid ah dalalka taageero dowladda federaalka, wuxuuna ka caawiyaa dagaalka adag ee lagula jiro ururka Al-Shabaab, isagoona duqeymo ka dhan ah kooxdaasi ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waagaag daawada dhigaystayaalina waxaan gujinaa qaybii hore barnaamijkeena xogwarno iminkana qodobka xiga waxa uu noqonaya wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gaaray magaalada Addis Ababa dalka Ethiopia. Guddoomiyaha waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Ethiopia, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ka socota dalkaas. Safarka guddoomiye Mursal oo la tilmaamay inuu salka ku hayo xoojinta xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa ka dambeeyay casuumaad uu ka helay dhiggiisa Ethiopia. Waagaag daawada dhigaystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena xogwarno iminkana qodobka xiga waxa uu noqonaya sida ay noo sheegeen warar lagu kalsoon yahay. Axmed Madoobe ayaa waxa ay u muuqataa inuu guul ka helay doorashadiisii bila ka hor dhacday. Xubnaha beesha caalamka oo kulamo aan loo kala kicin maalmahan kula qaateen kismaayo hoggaanka Jubbaland ayay ugu dambeyn la shireen mucaaradka isbedel doonka. Waxaa la sheegay in laga soo xigtay ila diblomaasiyadeed oo beesha caalamka ka tirsan in xidig iyo seeraar ay ku wargeliyeen inaysan jirin doorasho lagu celinayo, sidaa awgeedna loogu baaqay in isbedel doonka Jubbaland habqaybsi ugu noqdaan awood ahaan power sharing. 22-kii Agoosto ee sanadkan ayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorasho uu ku qabsaday Kismaayo uu mar kale ku soo baxay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay diiday. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray Kismaayo ayaa sheegay in hadda ay u muuqato in uu guul ka gaaray Axmed Madoobe golaha isbedel doonka ee mucaaradka ku ahaa isaga iyo Farmaajo. Go'aanka ugu dambeeyey xubnaha beesha caalamka ayaa la sugayaa oo ku aadan inay war ka soo saaraan shirirkii ay Kismaayo ka wadeen maalmihii dambe. Arrintan haddii ay dhacdo ayaa waxaa dhabar jab ay ku noqonaysaa madaxweyne Farmaajo oo ku taamay in mar kale doorasho lagu celiyo. Waa hagaag daawada dhigaysa waxaan isu gaana qaybihii u dambeeyay barnaamijkeena xogwarno iminkana waxaan warbixin kaga helnaa dhalinyarada iyo aqoonyahanada magaalada Ceregaabo oo taageeray nabadda ceel afween lagu gaaray. Waatan warbixin ku saabsan. Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoonyahanka ee magaalada Ceregaabo oo maanta kulan ku yeeshay hotel Cadami ayaa si weyn u taageeray heshiiskii nabadeed ee ka dhacay dhowaan degmada ceel afween ee gobolka Sanaag, taasi oo ay ku heshiiyeen labadii beelood ee walaalaha ahaa ee muddada dheer ay colaaddu dhex taagnayd. Waxaana dhalinyaradan aqoonyahanka ee kulanka ku yeeshay magaalada Ceregaabo ay halkaasi ka soo saareen saddex qodob ay ku taageerayaan nabadda ceel afween. ugu horreyn waxaa halkaasi ka akhriyey qodobadii ay soo saareen ee nabadda lagu taageerayay aqoonyahan Cabdirasaaq Maxamed Cabdimaalig. Annagoo ka tirsan qaybo ka tirsan dhalinyarada iyo aqoonyahanka magaalada Ceregaabo, waxaan maanta jecel lahay halkan inaan baaq uga dirno magaalada ceel afween. Baaqan wuxuu ka koobnoon doonaa saddex qodob. Saddexda qodob, qodobkowaad wuxuu yahay waxaan jecel lahay inaan mahadin iyo bogaadin iyo ammaan u jeedino cid kasta oo ka qayb gashay nabadii lasoo xiray ee reer ceel afween. Waxaa jiray dad odayaa iyo dad wax aqoona oo reer ceel afweyna oo ka mid a dadkii ay dhibaatadu u dhexaysay oo iyagu kartay inay istaayaan oo ay joojiyaan dhiigka walaalaha ay daadinayaan oo ay kartaan inay joojiyaan dilka walaalahood. Dadka arrintaa kartay ee u qumay ee u istaagay ee Ilaahayna ku guuleeyay nabadda xera u dhaladka ah, waxaan jecel lahay dadka inaan halkan ka bogaadino. Dadkaasi biladay mudan yihiin. Waxaan kaloo jecel lahay intii dagaalkaasi socday oo muddo 5 sano ku dhameeshay ciidamada joogay, ciidamadaasi reero iyo caruuro iyo danay ka yimaadeen. Waxaana laga yaabaa qaybtood inay ku dhinteen, qaybtoodna waxa laga yaabaa inay ku dhaawacmeen, qaybtoodna waxa laga yaabaa inay dana kaloo muhiim ay qabsan lahaayeen ay ku tanseegeen. Ciidamadaas iyo saraakiishooda iyo guud ahaan maxay ahayd dowladihii kala duwanaa ay arrintaa wax ka qabtayna, waxaan jecel lahay inaan mahadin u jeedino. Sidoo kale waxaa jiray culimo, waxaa jiray dad kale oo wax aqoona, waxaa jiray saxaafad, waxaa jiray qurbajoog, waxaa jiray haween, waxaa jiray dhalinyaro. Intii mashaqadaasi socotay uu kacay oo runtii shaqooyin fiican qabtay, cid kastoo arrintaa wax ku darsatay, waxaan leenahay jasaakallaah khayr. Qodobka labaad waa tala soo jeedin.
انتلادا وحنو سوتشيدين ان قيبه كلا دوان ugu horeyn sidaan ka warqabno muddi ay dagaaladaasi ay socdeen waxa ka qayb kashay dhalinyaro labada dhinac baleh oo laga yaabo inay markii hore shaqeysan jireen oo ay xoolo lahaayeen oo laga yaabo markii hore inay wax baran jireen oo laga yaabo markii hore inay waxyaalo kala duwan ay ku mashquulsanaayeen ee dhalinyaradaas waxa laga yaabaa maanta inay qaybtood dhaawacmeen oo jirahaan u dhaawacmeen qibna waxa laga yaabaa inay maskaxiyan u dhaawacmeen dhalinyaradaas waxa laga yaabaa inay ay maxay ahaytay ay jirifooyin ay kaysteen haday toonaan ay dad laayeen imkana dadkii bay dhex joogaan dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in dhaqan celin loo sameeyo waxay u baahan yihiin in nolol loo abuuro waxay u baahan yihiin in mutaayin bulshada laga dhex saaro si aan maxay ahayd mashaqada iyo dhibta aan u soo noqon dawladda markaa waxaan ugu baaqaynaa inay dhalinyaradaas ay meesha ka kaxayso in mudda ganacsatada iyo qaybaha kale bulshaduna arrinta ay kala hawlgalaan qodobka kale muddadii dagaaladu ay socdeen hub badan baa la urursaday waxa laga yaabaa hubkaas inuu hub waaweyn yahay hubkaasi nabadda maanta la xidhay iyo wanaagga iyo saansaanta iyo barwaaqada meesha ka soo muuqatay iyo warka lagu farxo waxbuu ka bedeli karaa waxaan jecelahay hubkaas in dadkaas laga iibsado oo kulli lacag buu ku joogaa sidii looga qaadi karo hubka looga qaado iyaga laftigooduna ay ka shaqeeyaan sida hubkaasi maanta hub uma baahna waxay u baahan yihiin qalin waxay u baahan yihiin daw waxay u baahan yihiin biyo marka waxaan rajaynaynaa inay hal abuur kale la yimaataan soo jeedinta sidoo kale boqolaal dhalinyaro aba meesha ku naf waayey dadkana iminka kolle magiibaa lagu xukumayaa sidaan dhacdooyinkii hore ka baranayna maguhu ama arrimaha dhaqaaluhu waxay ka mid yihiin arrimaha inta badan soo celceliya markasta keena inay dagaaladu soo noqdaan waxaa dhici karta in xoolo xun la keeno waxaa dhici karta in waqtigii la dhaafo waxaa dhici karta qofkii xaqa u lahaa inaan magti la siino magti la wareejiyo saas darteed si arintaas wanaagsan ee halkaa ka dhacday iyo kuushaasi ay usii socoto ay u waarto oo ilaahay aanu dib inoogu soo celin waxaynu u baahannahay dadka kale ee reer somalilan ama reer soomaaliya ama muxsiniinta kale walaalaha meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan sidii magtaa loo bixin lahaa shantii sano ama lixdii sano ama muddadii kasii horreysay deegaankan waxaa ka jiray dibudhac baahsan dan badan bayna ku seegeen intay islaynayeen waxbarashay ku waayeen caruurtii iskuulada keli jirtay baa yaraatay meelihii caafimaadka xidhmay dadkii wax aqoonka ahaa arrimaha bulshada ka shaqeyn jiray caafimaadka waxbarashada iyo biyaha ka shaqeyn jiray baa meeshii ka cararay waxa weeyaan shaqo abuurkii baa yaraaday arrimahaas oo dhan dadkani waxay u baahan yihiin in loo cawilo oo loo soo celiyo oo meeshii ay hay'ado badan yimaataan oo biyihii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii laga shaqeeyo qodobkaasina waa qodob u yaala dowladda waa qodob u yaala maxay ahayd cid kasta oo maxay ahayd maanta arrintaa wax ka kaysan karta bayn annaga dhalinyaro ahaan aqoon-yahaan ahaan reer cerkaab ahaan waxaan isku daynaa inaan qayb ka noqonno oo maxay ahayd saanqaadka iyo maxay ahayd si hawadinta nabadda iyo sidii arrimaha nabad xidhka maxay ahayd ay u hirgeli lahaayeen oo qodobada kale oo dhan looga heshiin lahaa inaanu qayb ka noqonno waxaan isku daynaa inaanu dadka dhex marno waxaan isku daynaa dadka inaanu waanino waxaan isku daynaa inaanu wax laalay wixii aan la qaban karno diyaar baanu la nahay reer ceerkaabo ama beelaha kale oo gobolka degan ee arrimahan qaybta ka hayna xil weyn baa arrintan ka saaran arrintaas haddaan nahay aqoon-yahanka reer ceerkaabo waxaanu ka leenahay inay waa yeelwaayo waa inagana siili yeelay haddii ilaahay maanta idin garansiiyey inaan cidaan idinka ahay nabaddaa xidhi karin waa ku mahadsan tihiin waana aada haddeed maayay iska daysayn dibindaabyo badan iyo hagaarasho badan oo markii hore laydinku dhaliilayay waxaan leenahay nabadda ceelofoyn ha la taageero ha la baritaaro waxa weeye ha la xoojiyo haddeed maaye labada reerna waxa weeye nabadda ha lagu dhiirigeliyo halka intayadii ishaleeshay aqoon-yahankii magaalada ceeri gaabo in aanu bogaadinno garowshiyaha ay dadkii deegaanku bixiyeen oo ay ku joojinayaan dhiiggii qubanayay ay ku joojinayaan oo nabaddii ay kaga tashanayaan waxaanu leenahay dagaalkaasi markii horeba dagaal qaldan buu ahaa xabaddaasi habow bay ahayd isha aad isugu aragteen inaad cadow isugu tihiin waad ku ilduufteen dhiigga oo kale xalka keliya ay leeyihiin inuu yahay qisaas walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab hadduu og yahay inanka yar inaanu garab helayn ee marka uu wax dilo inta lasoo qabto waxa weeyaan la dilayo oo qisaastii lagu fulinayo kuma dhiiran karo inuu dhiig dambe daadiyo kuma dhiiran karo waanu mahadcelinaynaa waanu taageeraynaa dhalinyarada gobolka sanaag gaar ahaan degmada ceer gaabo waanu bogaadinaynaa odayaashii waxgaraadkii dhalinyaradii culimadii ganacsatadii siyaasiyiintii ka qayb qaatay in arrintaasi ay soo afgoodo waxaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro ummadda ha lagu dadaalo dacwadda ha la gaadhsiiyo diinta ha la gaadhsiiyo dhalinyaradaas maxaa tae ku xereysan xeryaha ciidamada ee milishiyeedka ah
masaajidada iyo meelo loo furo diinta lagu baro hala wax aan ku tan lahaa waa haga gadaawle dhigistaan waxaan weeg barnaamijkii xog warnaad kala socoteen page YouTube ka caasimada janaa fadlan hadii aad page ku xusneen subscribe noo saara si warbixinaan dambaa wala socotaan mahadsanidiin.